البريد وي تريقا تو وري اوتالاب ستو وحوين باو تابا قلي بربري وي تريقا تو وري اوتالاب ستو وحوين باو تابا قلي صالية مضم تلمان تاريخ ظلق قرو الدنيا دو الدنيا دو ويتبتو ويتون كوي لها وحي ترتنو قتيران إيني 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 تلسي ذاكيكتان صالية مضم تلمان تاريخ ظلق قرو الدنيا دو الدنيا دو ويتبتو ويتون كوين لها وحي ترتنو قتيران إيني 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 تلس يا ذاكتا قوليو ماير وذا تشدا أيا كتن تنصدو توكي ما تقن توكالي إنا نينا إنا انتمش لها تغني إنان تمش لها ترمي بربرا بربرا أقال عن سي ترميو تعلم تاتس قضيو تبتين على شي ودا تعلم تاتس قضيو تبتين على شي ودا تسمين تقدر تذبلي تين تودو ينبلن أبالكو أبالكو شعبكو تري محصول كيدي ويتوها ترنت تعب ذا يرقلي تراب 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 يومها هذا تسمين تقدر تذبلي تين تودو ينبلن أبالكو أبالكو شعبكو تري محصول كيدي ويتوها ترنت تعب ذا يرقلي تراب تراب ترابي يمها هذا قوليو ماير وذا تشدا أيا كتن تنصدو توكي ما تقن توكالي إنا نينا إنا انتمش لها تغني إنان تمش لها تغني تيادا أدمي قاتل مون إناي توروك مال نقضا بريادا بريادا توران عيد كالي ميو تيرو إيقالا قفان وحبا إيترين الله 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 توسيوكو حاجة إذا أدني قتل مون إني توروك مال نقضان بريادة بريادة توران عيد كالي ميو تيرو إيقالا قفان وحبا إيترين الله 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 توسيوكو حاجة قوليو ماير وذا تشدا أيا كتن تنصدو ما تقام توكلي إنا نينا إنا انتمش لها تغني قوليو ماير وذا تشدا أيا كتن تنصدو توكي ما تقام توكلي إنا نينا
إنام تمشلها تغني توقي ما تقام توكري إنان إنان إنام تمشلها تغني. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيرتها وذن قلس بطاي مقالدة بربراء حروت قبل كالساحل وحاكو سوغان مدحولها جمهورية سومالي لا وذن موسيب بيح عبدي وصفر شغاكو جوغا قبل كان وحنو مدحولها جمهورية سومالي لا حاركة كتري مشاريع حروم الرناد او طابن ايا اذي قيد ارمها بلشدة وحبرشدة عيارها عافماتك دلينيرادة يكب عنتر دقالها جمهورية سومالي لان او حكومة دي سؤال مال قليسي لغن اهير قليي مقال حيبات بربراء waxaa kale oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xariga ka jiray jidad kala duwan oo dawladda hoose ee magaalada Berbera ay ku soo kordhisay gudaha magaaladan mashruucyadaas oo kamida kuwa kor loogu qaaday adeegyada arrimaha bulshada muhiimka ugu fadhiya bulshada Soomaaliland. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa mashruucyada kala duwan ee magaalada xeebada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu xariga kaga jiray kuwaas oo wax badan soo kordhinaya horumarka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan. Madaxweyne, waxaa farxad weyn u ah dadweynaha gobolka Saaxil gaar ahaan degmada Berbera oo dhan in muddadiis saddex biloodkii ugu horreeyay qorshihii sanad walba waxaan leenahay miisaaniyadda iyadu waxay leedahay quarters saddex bilood kastaba qorshaan leenahay. Qorshihii taanu ku soo marinay iminka waa qorshihii degmada ugu jiray saddex biloodkii sanadka ugu horreeyay ee noo qabsoomay. Waxaan ku ururinayaa un waxaan qorshe lahayn ma guuleystaan. Golaha deegaanka ee degmada Berbera wuu fadhiistaa, wuu qorsheeyaa, dabeedna waan fulinaa anagu. Sidaad arkayso waa sanadka intiisii badneedna way harsan tahay, intana waa hordhici weeye. Waxaan kuu sheegaynaa madaxweyne inaan odoraska miisaaniyadda iyadu inaanu dowlado shisheeye ku tiirsanayn, inay tahay cashuurtii aan dadweynaha shacabka ka ururinay. Cashuurtii aan dadka ka ururinay ayuu maanu dib wax ugu qabannay oon ugu shaqaynay. Waxaanan ku dadaalaynaa oo qorshahaygu yahay inaynu cid walba ka maarano Ilaahay subxaana watacaala mooyaane. Sidaa awgeed madaxweyne, waxaan sharaf noo ah inaan maanta nagala soo qayb gasho. Markii golahan deegaankeed 2018 la doortay, miisaaniyadda aan ugu nimi waxay miisaaniyad yar bay ahayd. Waxaan ogaanay dadweynaha reer Berbera inaanay cashuurta bixinin. Sababaha ay cashuurta u bixin waayeenna waxay ahayd inaanay arkeen cashuurta inay ku noqonayso. Laakiin markii ogaadeen dadweynuhu inay cashuurta ku noqonayso, qof kasta muwaadin wuxuu ku dadaalay inuu cashuur bixiye noqdo. Dabeedna uu dareemay in caafimaadka wax loogu qabto oo dowladda hoose awood u leedahay inay dhisto MCHyadu ay dhisto ilaa iyo dawada ay firi ku bixiso waxbarashada iyo adeegyada aasaasiga. Marka waxaan ku soo ururinayaa mudane madaxweyne, waa hordhacii qorshihii 2019. Ilaahay waxaan aan nooga baridaa inuu noo sii fudaydiyo oo aan noqono kuwo guuleysta iyagu qarankuna u guuleysto. Wabillahi tawfiq. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Mudane madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo golihiisa wasiirada, walaal maxaan ku dhahdaa in baarlamaanka dhammaanba marti sharafta dadweynaha reer Berbera. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay maanta inaad nagu soo buuqato gobolka oo aan si weyn kugu soo dhoweynayno, isla markaana aad mid walba xadhigga nooga jarto mashaariicdii noo hirgashay saddexdaa bilood ee sanadka bilowgiisa ahayd. Hadday dowlad dhexahayd iyo hadday dowlad hoose ahaydba dowladdu waa isu mid, laakiin mashaariicdii uu gobolku maxaan ku dhahdaa ee ka fulay oo degmada Berbera maxaan ku dhahdaa ay gundhigii u tahay, buddigeedii u tahay, halbowle u tahay, aad noo dhagax xadhigga nooga jarto waa kugu soo dhowaan, ku faraxsannahay. Mudane madaxweyne, annagu ka gobol ahaan mashaariicdan noo soo kordhaysa waan ognahay in caalamka oo dhanna soo eegayo, waanu ognahay inaan marinkii dhaqaalaha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland aanu nahay oo cid walba ayna soo eegayso. Taa beddelkeeda waxaanu diyaar u nahay inaan maxaan ku dhahday gamco furan iyo soo dhoweyn cid kasta oo noo timaada aanu ku qaabilo dhinac walba oo markaa gaargaaran aanu soo dhoweysano luuqaduu doono iyo afku doono iyo waxaan kula diid doonaba haysto, laakiin aanu soo dhoweyno, waanu ku soo dhoweyno si qiimo maxaan ku dhahday si nabadgelyo ah oo maxaan ku dhahay wax isdhaafsi aan ku soo dhoweyno oo qaybta annagu aan kulahayn ka gobol ahaan aanu diyaar u nahay annagoo isku kooban maxaan ku dhahay isku dhan ee dhammaanta ee shacabiga iyaga iyo mas-uuliyiinteedu. Mashaariicda madaxweyne aad soo aragtay iskama hirgeleen haddii aanay dadweynaha iyo maamulka iyo dhammaan aan gamcaalaysa haysan, taasna waa si aad soo aragtay. Sidaasaanu gamcaha isku haysanayna annaga iyo dadweynaha iyagu. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Madaxweyne, waxaynu maanta markhaati ka nahay horumarka ay samaynayso magaalada Berbera. Dad badan baa waxay yidhaahaan
بربري العقب بي هشهادو لقالة ديرا دي هشهادو هرمان كهكو سميس أنا لما وزارته ده أد يبغى عودة أسوأ مري أو دولة كسوأ مري دولة هورا يدولة ده أيام حقا وده شقينا كلية شيء دولة هوسى بربرة وحن قبى إن أنا العكلي يحين بقالوا يك كله وحنو شيء يا إن أنا بربرة هرمان كده نقا غير دينا أنا كل سنة إنه كلي أنا قارس هوا قلا إنه إم بدن كل سنة هاي دلال يدرن ما ملك هذا يددوينه هذا أيقاتن أيام قبى إنه إم بدن كل سنة هاي تاسان رجينا يا إن حيتو أي كذا ديدان يجونا بالتسارع يقول نقطة إنه إسكت ديان إن يدل كأنت سكرية ديجانا ذكلي أي جارسيان هدي حوجا أيه ما رب بدك هو يرى ور ورنا حوجا بلو حدول دولا سماي كرانا ما راح إسكت جيان وها ما راح كلا قلت ما راح كلا قلت كذا لا قلت أي بالآن بسم الله الرحمن الرحيم وحنو ما هذنا قلنا ددويناها قبل الساحل هي ددويناها عاصمة جوبلكا بربرة كنت هو بوجودنا مملكة جوبلكا ماذا حد يسألن يدد وينيس لبده بوجودين بيلي هنو مملكة هنا هو جامع وعمبو كان وحو كان وحنا الحسابتن إنه لو وحياري بتين وحاسارة فقرت وحو كان دافران وإذا هذا وحياري بتين واقا واقا مر وحول بحلو قرشي بالهري كنتي dad badan waxay qabaan in ay dawladda hoose ee berbera taageero dhaqaale oo dheeraad ah ay hesho oo ay degdeg ka hesho oo dawladda dhaxa ka hesho waxa sheegaya in aanay wax dheeraad ah oo dawladda dhaxa ay berbera ka hesho aan jirin waxa ino xeera oo gobolada lagu dhaqmaa gobol walba customka ku yaala wixii uu helo in gobolka loo gooyo qayb kamida qolkiiba 10 dawladda dhaxa uu qaada magaalo waliba waxa la khayraad mid ka sambeeyay qaato maro gabiley mid waxa ilaahay seelada ariga waa burco oo dhaqaalaha u badan ee dalku ka soo baxo xoolaha laga iibiyo shurteeda leh waxa laas caarood ka soo dalka laga soo galaabay soo leedahay magaalooyinka waxa ay dhaqaar ko dad badan ama hanti badan laga soo saaro mid beeyada soo saarta mid beera soo saarta wuxuu waxay u baahan tahay maamulka iyo dadka oo isfahma marka barbari hoggaamiyuhu wacna weesh dadkoodana waa aaminay wuxuuna isku darsaday wixii dawladda dhaxa ay ka helaan dad kale u la mid yihiin saaxiib marka waxaan soo jeedinayaa maamulka horta inay gobolka saaxil oo dhan qorsheahan gaaro waayo gobolka saaxil magaalada ugu weyn ee xoog ku dhaca waa berbera laakiin degmooyinkeeda kale way ka fog yihiin berbera waana meelo waddo wacan aan lahayn biyuhu ku yar yihiin marka culays dheeraad ah saaran madaxda berbera waayo gobolkoodu waa farabaday oo barna waa ilaa 150 km xaggana waa ilaa 150 km oo xeeba oo biyala oo inta badan abaaro badan ka dhacaan marka culayskaasina waa idin dheer yahay inta kaloon maalmaha ba ku celcelin waxa weey berbera waa inay noqotaa dhamaantood safaarad inankooda yar odaygooda dhalinyaradooda waayo waxay noqotay mararka dalka loo soo maraayay wajiga berbera laga arko dadka degan ayinbaa soomaalida laga arkay airport oo dhan waa caynka airport kargiso qofki soo degaa inanka ugu dhufanaya shaabada iyo askariga iyo kashmada uu qaaday hadii uu ku arko wuxuu ka naxo dalka dib u oray amni ma wax ka soo tusto waayo waa deesa wajiga horeeyo muraadi saasoo kale ardiga meel dibada inaga taga waa ambassador xilkaas ayna saaran halkan waa bad talaale malaha odayaashu waa inuu wada garanayaan labada aqal oo dhisnaa oo dawladdii si aad barha dhistay oo laba qol ahaa iyo halkan oo iska maasha alla ahayd maanta inay intaasoo hudheel iyo intaasoo booq iyo imikood xero tuurismo cusub loo samaynaya dee waa horumar laakiin hadda eegaya inaan isu bogin haddana soomaaliland nahay waxaan isku bogaadinaa waa berbero iminka maanta laamiya loo dhigaayo maanta fooq laga dhisaayo oo maanta xashka lagu raayo dowladaha aan isku daadahayn aynu xorrid dawada mar wada qaadanay ee laga yaabo inaynu siyaalo badan ugu horreynay waa kuweyt waa tanzania waa uganda waa inaga dambeeya waa baxrayn waa kenya isku siinay soo aan xitaa aqoonta raggii berigaa iskuullada ka baxay ee markay tagayaan isarka jireen
حاجي دبل هالك سعر قرن عليه دبل كاسي بيرجع انت هلق بير كورين مركز مركز غير هذا قاهرات كثير أقوارهان وحامي جو سرين إننا جينا أفرس لنا الدبور عنا مركز سهل بقى تنشر كده تنشر كده المنطقة وحيسوا استعنين ضعيف هو دبل كاسي كوي يهينو تذكر كلو واحد قانو أو يعني هنكي بعد يا تذكر انت هنكي نو سوء عليك ما مكبر بريد سيوش قيانا هنكي نو سوء عليك من تسيه ثانا وحلا دل يرضى يين نكون يتشابن ولدنا وحلا أديات بريد بقادنا وأنا عيننا إلى هاي الدنيا بيريو قبل يدل كنا توصلها ونحسن قوة يسا وشغير سان دقالها سيتر ميو تعلم تاتس قبليو تبتين ولا شي ودا دقالها سيتر ميو madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo dhiirigelinaya kobaca dhaqaalaha gobolka Saaxil ayaa daafuray bangiga dhexe ee magaalada Berbera oo dib u habeyn iyo dib u dhis ballaaran lagu sameeyay waxa uu madaxweynuhu warbixin ka dhageystay gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliland Maxamed Cali Ibrahim Baqdaadi laantan waxa madaxweynuhu dhisay 1973 dhexda afarta kaas anadood dayac tir lagu masrayn maamulaha bariga lagu faray waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole oo madaxweyne ka ahaan jiray maamulka gobolka Puntland ayaa markaa ka ahaa maamule shaqaaluhu waa 25 arrin ka howlgalaa inkastoo dad waaweyn ay u badan yihiin oo bariga qaarkood lala furay mudan madaxweyne waxaan ugu talagalay dib u casriyeyntan kaysa kow dayactir la'aanta inaanu isu diyaar garayno oo aanu u sii meel dhiganno kobaca dhaqaale iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee ku soo kordhay doon Soomaaliland marka dekedan insha Allahu la furo ayaanu ugu talagalay inaanu isu diyaar garayno saad aragto uu ka qurux badan yahay baanag badan oo caalamka ku yaala Hargeysa caasimadda ka dhignay wareenno baad iman insha Allah wadanka doontaa laas aanu waanu sidan oo kale ayaanu ka dhignay waxaan ku tala jiraa laamaha baan ku leeyahay gobolada oo dhan inaanu qorshino oo ay magaalooyinka ku yeelan ka dhex muuqdaan aad iyo aad baan idin salaamaynaa anigu ka wakiila shaqaalaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adaheena dhaqaalaha baanka wasaaradda hanti dhowraha xisaabiyaha guud waxa muuqata dadaalkii ay sugeyseen iyo shirarkii joogtada wadeen iyo laanta ganacsiga waxa muuqata inaad dejisay sanadka dhaqaalihii sarifka dollarka inuu hoos u dhacay mooyee inaan koro karo taa ummaduna way idin ogtahay anaga way idin ku hambalaynaa marka la isu geeyay hay'adaha dhaqaalaha oo dhan banka Soomaaliland hawl badan badan baa u taala dalkan dhaqaalihiisa dhan baa la rabaa inuu dib u qorsheeyo oo waxyaalaha inoogu baahan waxaan doonaynaa inuu adduunku halkan xiriir LC aanu ka furo oo banka adduunyada ku kasbano aaminaad shaqo waxaan leeyahay ictiraaf waa qof markuu adiga ku aamino ma aha waraaqad u dhigay maanta waa adarkay oo aan arkayna ummada inoo timid ee maal gelinaysa ee dalahaan nagu aamisa sidoo kale rabnaa financial institutes ka caalamka kuna inay baakeena si xaqiiqo waaqici oo aaminaan markaynu hawlahan qabano wadadeena waa waxaynaa aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa hawl badan iyo xil badan ayaa idin yaala hay'ada dhaqaalaha ma aha dalka inooga taala baahideena caalamka si aynu xidhiidhkooda u furlahayn waxay ku xiran tahay shaqada wanaag aynu qabanno nadaafadda shaqo iyadoo laga ilaaliyo wax madmadow dhaqaalaheena meel kastuu marayaba dhaqaalaha madmadow caalamka baqaayo ee la yiraahdo waa lacag la wareejinayo iyo dadka shaqeeyo lacag xoolaha hayaan aamin ku ah kuwa kooda ayaa mudnaanta koobaad hawl badan badan ma barbar ku soo fool leh 5-10 sano ka bacdi si ay noqon doonto waa la malayn karaa labilaab intanay ka badan oo ajnabiya hanti ka badan waxay u baahan tahay marka inaan howl badan u diyaar garowno baanka la casriyeeyo shaqada la casriyeeyo qalabka la casriyeeyo aqoonta la casriyeeyo talabada qaadana aad iyo aad baan ku bogaadinaynaa madaxweynaha Soomaaliland oo kormeeraya xarumaha dowladda gobolka Saaxil ayaa furay dhismo cusub oo lagu soo kordhiyay dhaqtarka weyn ee Berbera si adeegyada caafimaadka guul looga gaaro wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa sharaxay suurtagelinta goobtan caafimaad cusub oo lagu kordhiyay isbitaalkii oo isugu jira laba qaybood
قيبتن هو صاح استورج يعني وكيد كيد دوينك جبل كوردن هي قيبت صراع حفيسيو مركا مدح منروح وقيب كي هيون در جلنتي بحنت هذا قاعف ماتك جبل كساحل وحنا رنتي هوش شاحو جدا مدح وين حلس كساري وبلو جدها مايركا وحكلوه وحقدر صدي خاطرته محو هاي جدد عاف ماتك جبل ك وحقة محو وحصو ورنت ي محو قارن كي لو قد استي محو اسمها قيب وين كها مركا مدح وين كسر دوو أرنتني مدح وين واحد موجنسا إن وحلا وذا قبسن كره oo ayna inagu aan hay'ad wax ka sugin gobolku hoogiisi uu isku geyn karo runtii mayor kuna aad buu ugu amaanan yahay inuu bilowgeeday initiative ki hore lahaa gobolkuna muxuu hayay wax ku darsaday gudada muxuu ha caafimaadkuna ay muxuu ha kaalweyn ka geysteen aad iyo aad baan ku soo dhawayna madaxweynaha Muuse Biix Cabdi madaxweynaha Soomaaliland oo xukuumadiisu ka hawlantahay garibistaaga dhalinyarada ayaa xadhiga ka jiray garoonka weyn ee kubada cagta ee Cabdalla Stadium Berbera oo la dhigay roog casri ah Rahmaan Rahiim وأنا أقول لك أن هذا المكان هو أن الستاديوم عبد الله وأنا أقول لك أن هذا المكان هو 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 أن هذا والصلاة والسلام على سيدنا محمد ما أنت عارف هو حنو كفرنا جرونكي عبد الله استاذي محافظ حد نواها مذهونها شمريد سومال لان مسبي عبدي أمريكا هرينا نرجعه النصيب في نقص وبيع أمريكا لفدينا أي جرونكا إما كانت ديار وأي جرونكا ولا ما يستر ما ينو هركن ويجي ما ضو هركن حقارة يوم اللي بكل مضوض يريار أنت كلو وأنت أصو على سكوت عارك يا وعياره اللي بكل مضوض نوري وحويان كوتش لما كان يا ضو جرسورك أضبي ويا راي المجال بربراء ما يركانو شيء إما كان نبى صوب هاي عوان ديا، أو كوا جوا نكسنا، وريب بالبلاء يلبس على وله، كل واحد نقف لانه سواء نم رأينا يا أنت، ساعدنا وكلنا قرنا إنه، وحكلون نسيبنا كان مدحونا وجو ما هن قاية في الرباط يوم الصدحات، وما نتقول رئيس وزير مالي، ويوم هذا قرامة، هذا يا الله حنفلي يا أنت كلمان، إنه سقوا دمائي وحكلوا يدكوا بشاري يا دمانتين، لا بكوتش. بنا روس أديري يا واف كبكة رمضان تعلو دوب وقعد نجني وفولنتير شو بيروي ماني يان لباس وحنو جب هاي هنو سكيورتي يهود لكن من مشاهدين ويديني ماها بقى هذا يا هذا بينو كوتشت كي نكشق يصيرنا ساعد مرة بعد يمشي تحلو حلو شيء جيا تو تو كوتش يعني تو برياسي أو تو برناي صدم باب لا عمله أدم أنا وجهي إنه نقص السمية هذا حنو ماني يقدومي يقدوم كحكيك يحقي ياها وأنا نقول لك يا رما يا را ماذا حولك سلوه الله الرحمن الرحيم وحنا ديا دوما هذا قيا الشعب وينه قبل كساحل قرهان عاصمة بربرة هي ما لحدود برا سابكا مايركا دكدا حوهي هذا وضياش هذا وحنا دوما هذا قينا كارين تقول شران ومضى إلى هاي ده سجاروك بقدو حرقة بربرة واحد نقطعي لونتي ذلك دكدي أي واحد بس أمريه، وليه واحد ندورنا إلى نقطة مال أفريقيا لن لقى عليه. سداد درتيد، داير تالكن شو كتير عيارها، يداير تصاح لون، وحلو غفر ليان وكسوينا إلى نقطة ده كد وان قبل ذكره. أو دبلوماسيينا، أو ده كا إيمانية عد والبلة، حاجة أفريقيا بقى نقى إيمانية روك، حاجة بدها نقى إيمانية. جرون كيوم كاستان ترشل نقول أيضا كي نوعي من إيركا نقول كي يبدأ صدق هذا والله سكيبري بربرة مركان يرادا يدد وين أبو حلر وين نقول مركورة دبلوماسيين دد كأوردن تلقات يسود وين يا والله شقين له وين الدلال بلاص ما يسان دد كاي نوعي من يا والله جاي أبنا كلا دب عادي هين كلا دق يهين كلا ديم يهين لما أنتود إن هل كان أمان نكو إيران والله شقينه إذا كلا يدرون مايو ريا ساحل ما دام دك دك دكنو ساحل أردن إذن كإذن كوان ما إنه قبل هذا كله الله ينظر خير نبضه إياه قبيارة دي إنك داي إذن كعالم كأردن وارد أفتح إن سومالي هذا قلت كوانه تي سومالي لان أردن أول كان سوي مناسة إياه سومالي وأفكا وحكوها ضارن إياه أفريقيا ندور إياه نقصها قينه إياه كوا إرك كسوة دقيم رح جروك لفرو إياه بضة ما وحلي كربا قف وربا إنه حل ديار هذا وقرك مثله أو قف مركوا كي بده هذا السن شقوا ناكسن وضع شقين وناكسن
macaamil wanaagsan adigoo dantaada ilaashanaya ilaa dadka doon islaafsanaya marka adigu ha milmin laakiin dadka ku imanaya shaqo wanaagsan ku shaqeyno daa yar soo taasho diyaariso oo ay ku tala galaan oo xilka dheeradka saaray magaalada way koraysaa si weyn bay u koraysaa waxaan u mahadnaqaynaa maamulka jooga way ka fikirantaa haddii wada tahay haddii magaalada ay sida loo qorsheeyay tahay waxay inoogu soo kordhaya caalamka imanaya hantidooda halka keenaya inay ammaan helaan waa arrin dadka shicibkaa saaran maamulku keliga waxba qaban maayo ciidan haddaanay ogsoonayn deegaanku iyo gobolku lacagta iyo baacbisharka iyo horumarka waxa keenaya waa nabadda nabaddana waa inay shacabku ilaaliyaan oo la ilaaliyaan dowladda xilkaa weyn baa inagu soo socda ilaahay idinka waxa rajaynaya inaad isgaarsiisaan inaad taa ka fikirtaan mustaqbalkeenna haddii alla yidhaahdo dhammaanta waa garasaan 10 sano ka hor iyo maanta berberisay isu beddelayso dalkao dhan baa rabaa isu beddelo u wada gaaro horumarkale taasina waxay ku xiran tahay garashadeen dayarsan waliba ugu celinayaa hawl badanoo dad kale aan saarayn baa idin saaran hawshaasoo dhan baa idin taalla madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi oo la dareenay shacabkiisa ayaa jidadka waaweyn in magaalo xeebeedda berbera la lugeeyey shacabka ku dhaqan gobolka saaxil magaalo madaxdiisa berbera waxaanay taasi marag cad u tahay sida shacabigu u garab taagan yihiin madaxweynahooda iyo qorshaha horumarineed ee xukuumadda talada haysa madaxweynaha soomaaliland ayaa faras magaalaha magaalo xeebeedda berbera kula qaxweeyey bulshada reer berbera si uu xaaladooda ugu kuurgalo wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha soomaaliland ayaa kasoo ambabaxay magaalada berbera kadib markii ay dhammaysteen socdaal 2 maalmood qaatay oo ay gobolka saaxil ku joogeen waxaanu wafdigu booqday deegaanka taariikhiga ah ee laaskeel oo ay ku duugan tahay xadaarad fac weyn markii madaxweynaha soomaaliland uu soo gaaray deegaanka taariikhiga ah ee laaskeel waxaa ku qaabilay bulshada halkaa ku dhaqan waxaanu madaxweynuhu xadhigga ka jaray dhismayaal laga sameeyey deegaanka laaskeel waxaanu madaxweynuhu goob goob u booqday meelaha ay ku duugan tahay taariikhdu waxaana u sharaxayay madaxda halkaa gacanta ku haysa hadal kooban ay mas-uuliyiin kala duwan ayaa madashan kaga waramay xaaladda deegaanka laaskeel iyo taariikhda ku duugan iyo sida ay muhiim ugu tahay qaranka soomaaliland wasiirkan iyo agaasimaan markay yimaadeen talay gaadheen maxaynu yeelabayna bilgaabin naga wareejiyeen gaabinkiibay ku wareejiyeen solar bay u sameeyeen suuliyaashaasoo fadhigii iyo kii kalaba la way sameeyeen biyo way qodeen aad bay ugu mahadsan yihiin mudan madaxweyne waxaa jirta degmadeeda waxay ka koobantahay 33 tuulo inta waaweyn mooyaan macayararka marka laysku daro mudan madaxweyne ilaa laga soo bilaabana sahabload annaga xukuna darar weyne xerada militariga annaga xukuna taliyayaasha jooga wayna la shaqeeyaan halkan waxaan isku gaarnaa madheera xaggaa waxaan isku gaarnaa cadaadley xaggaa waxaan isku gaarnaa bulxaar xaggaa waxaan isku gaarnaa samawanaag xaggaa waxaan isku gaarnaa daarislaam intaasoo dhan xad baanu leenahay nabadgelyadu way fiican tahay bara saabkaygu waa jaamac gobolka marodo jeex saaxil ma lihin aad maasata oo nala shaqeeya waa nin 24 saacadood heegana waxaanu hindisnay inaanu samayno meel dhakhtaro oo nagu hogaaminaya jaamac oo guddisameeyey urur yar uu sameeyey loo yidhaa iskaashiga degmooyinka oo degmo 3 bilood ka yar lana siiyey kabkaa in degmo waliba wax iska jarto shir baanu bishii galaa marka cusbitaalka inaanu nagu horta inta hore samayno marodo jeex degmooyinkooda ayaanu ku talagalno waxa nagu hogaaminaya barasaabka waxaan kusoo gabagabeynayaa madaxweyne aad iyo aad baad u mahadsan tahay arrimahaasina waxay ka socdaan midda labaad waa adigan waxaan la soo kulmay berbera corondor saligeeda wuxuu noqday dacarbruq waxaan u baahanay jalanka inagu fadhiyaa gaadhigii biliska iyo gaadhigii degmada madaxweynehu doonina si aanu ugu shaqayno sekuuridka dadka ilaalintooda ciidan bilis oo dheeraadan waanu doonayna intaasi madaxweyne waa inta qaranka soomaaliland u taalay halkan 2 baahiyood baa ka jira baahi waxa weeyaan shilalka koda yare ilaa cumar ku joog waxaa ka dhaca shilalka soomaaliland ugu badan wiigii waxaa laga yaabaa 3-4 shil inay ka dhacaan waxa weeyaan waa buurale waa hoobad waa meel hoobada oo xaggaa marka laga soo socdana xagga cumar kujoog baa hoobada xaggana marka laga soo socdana koda yara halkan maalintii dhaweyd gaadhigu uu ku dhacay ilaa koda yara hoobada ha maalin dhaweyd gaadhi weyno kuwa etoobiya iyo gaadhi kalaa isku dhacay waxaa qaadatay in 4 saacadood wadadu xidhnaato wiishkii weynaa daryeel baan u yeedhanay markii dambe isagoo wiishkii soo socda waxaa baneeyey wadadii macdaadkan qoladan berbera koridoro wasiirku uu soo amray cagafyadii waaweynaa baa wadadii baneeyey laakiin 4 saacadood bay wadadu go'nay marka horta shilalka soomaaliland ugu badan baa halkan ka dhacay ka dhaca
sanadkan labada kun iyo sagaal iyo tobanka shirkayagii degmooyinka ee ugu horreeyey waxaan sameynay barnaamij la yiraahdo barnaamijka iskaashiga iyo horumarinta degmooyinka in degmooyinku kabkooda ay wax ka jaraan oo kolba degmo la caawiyo waxaan ku bilownay cusbitaalka hooyada iyo dhallaanku ma qaadi kara maalin walba qof dhaawaca in sariirtii hooyada laga umulinayo la saaro marka inaan horta anagu isku tashano degmooyinka gobolka oo aanu bilowno cusbitaalka emergency-ga ee dadka dhaawaca kaalmaatiga loogu sameynay waanu bilownay waanu socdaa haddii ilaahay ka dhigo dowladda hoose ee hargeysana inay ka qayb qaadato iyaguna caawimo ka geystaan degmooyinka kalena lacag bay isa saareen kolley ma kafayn karo baahida taalla laakiin waxaanu sii bilaaba horta waayo somaliland oo dhan baa waddada maraysa waa waddadii dekedda iyo caasimadda isku xidhaysay waxaanu doonaynaa in somaliland oo dhan ka qayb qaadato lakiin horta anagu aanu bilowno barnaamijka iskaashiga degmooyinkuna uu tusaale u noqdo waxqabadka bilowga arrinta labaad waxa wey dadka waalan ee hargeysa ka soo lugeeya haddadan iminka anugu waan ku soo maray haddadan mid gaadhi sigay ayaanu soo maray maxamed turaaga ila socday dadka waalan way lugeynaya xeebtay ku socdaa dadka ugu badan ee waalan baa waddadan mara marka cusbitaalka waalida iyaguna dadka deegaanka iyo qurba joogtu ay bilaabeen sina wuxuu u baahan yahay in laga caawiyo oo dad badan oo runtii xanuunsanayaana way joogaan degmada labada baahiyood baa ka jira niman oromo abaa iyaguna jiro lugeynaya oo waddadan haya oo bari un ku socda qaar baa iyagana meesha baabuur ku jiidhay marka labada baahiyood cusbitaalka waalida iyo cusbitaalka aanu bilownay oo aan ugu talagalnay in kaalmaati loogu sameeyo dadka ku dhaawacma shilalka emergency-ga loogu sameeyo labadaa baahiyood baa jira laaskeel waxaa ka mid tahay alxamdulilah wax badanoo ilaahay nagu banaystay inta weli diiwaan gashani waa 116 mowqoc oo ma og tahay dalxiis oo laaskeel ay ugu magac dheer tahay laakiinse kuwo kaloo magac dheeri ay jiraan dalxiisku waxa weeyaan waa badeecad qaaliya oo haddii laga shaqeeyo oo waqtigeedii inaan helno multibillion dollar yacni balaayiin dollar markaan meeshan imiday laaskeel markii hore dee anumaan aqoon maligeeya baan idhi xeradaa yar bay ahayd ka waxaan anigu haddaba aaminsanahay bal marka dambe sidii waxaan u qabanaynay kalaan u qabanay laakiinse mowqicada noocaasa inaan daryeelkii horta samayno oon ka ilaalinno moog tahay xayawaanka ama dadka iska soo galaya ee farafaraynaya haddii wax laga qaban waayena marka dambe iska baabaan waxaan garanay ool cabuud markaan ku jiraha iskuulka dhul muuqda oo waxaa jiray moog tahay magaaladiino kaamida iminka dadku waxaa ma fahamsano dhagaxii ool cabuud oo kuna way qaadeen waa kaboorama ku dhisan haddii taariikhda haddaba la ilaalin waayo gabagada waxa ku dhammaanaysaa un meel ay jiridde marka waxa weyaan mudane madaxweyne hawshani waa bilow inta iminkaan ka qabannay waxa weeyaan 2 kilomitar oo dayra oon ku wareejinay meesha tan laaskeel baa la yidhaha laakiinse biyo ma lahayn dadka ku nool tuulooyinkaasaa looga keeni jiray biyaha marka ceel baa halka ka qodnay soolarkaa biyaha ka keena halkanu biyaha ugu shubaa dhir baan beeray lagu waraabiyo dadkuna ka cabaan 4 toilet oo moog tahay kuwii fadhiga weliba leba waan u samaynay korka dayeerku wax kasta uu ka soo boodaa waxaan ka samaynay 2 soolar oo xagga sare eegaya ayaan ku samaynay oo habeenkii salaadba oo shaqeeya habeenkii laga shaqeysiiyo uu ka tegay alxamdulilah waan ku guulaysanay laakiinse wax mawduuc laaskeelo kaleeta maaha waxaa jira meelo badan oo kale oo moog tahay hanti qaran ah oo moog tahay dalxiisa oo macnaheeda inaku badankaana sidaa u garanayay laakiinse dad kale markay yimaadeen ay macno weyn u samaynaya waxaan iminkana ku dadaalaynaa taanki sacad sanadan xoogaaba noogu sii daray annaga handaraabkii nama qaban xagga dalxiiska marka waxaan rajaynaynaa waxaa jirta meel biyo kulul la yidhaahdo oo dadka buki ay jiilaalkii tagaan meesha waxa weeyaan khashinka yaalla yukaanadi baa jir toilet ma leh waxba ma leh laakiinse dadku majbuur bay ku inay tagaan waxaan rabnaa iminka inaan halkaa toiletis dadka u samayno aan ka nadiifino xoogaa aasaaro jirtan aan xidhno waxaa kaloo noo qorshaysan dhagax guure iyo intii aan kale ka gaari karaba waa leeyahay waa la ii sheegay kolba kartideenay ku xidhan tahay waxaa kaloo samaynaynaa barnaamij waayo haddii moogtahay waxaanoo ku dhanaa u jiro oo aanan la ogeyn
معناه يسوي لي سامي جرت برنامج بس سوي نبا يا عبد الله مدن مدح ويني واحد سوي لنا دوكيومنتري أكان سوي لنا إنه من باري إلى قلبيت وحنوس أبورينا ويب سايت منو أبورينا عالم كثير لو قارسي واحد سوي لنا موقت هاي بروش شريس ما سوي لنا بدن قاربان ودر هاي موقت هاي ضد كتجي أن أديبنا والحمد لله هذه هذا رجالنا يضعوا أن فعيسو حبسي أكو جري وحقاي مكفرمي الحمد لله دي بي ول أي الباب فري نقطة هو كان الناس واسع أنا أدو شيء فري بدوره أنت الحين كان لهم موقت أدو أقول يسون دوره الموقت هاي مالتي بليون دولار هاي كل دوره لكن سوى حوينا ضريا لأن الله أنت كربه مدرب ما حوينه أدي أدو يا لوب هالسيء ساعدو وح موقت هاي وبهنت هاي أرنت ترى وأرنت مهمة يعني بدي عضو لكن الدوية ده موقت هاي سيرفيس كا دلحيس كا وعملت بليون دولار لاسكين ما انت وين نصيب بلنت هاي هلك واحد يسقي بده وسير كي جديد كا يو وسير كي مالية ده يا ما دحويني انت يا رأي صبر ده واحد وحد حل سال وسير كي جديد ها وين ضد ضد كا دلحيس كا نوي مري يقو طريق لابي الصعدي إلى لابي لاسكين اللي فيه بعد ما فيها أريد أدق ماذا يور بحنت هذا واقع هذا إنه مركانو درسلو وكسو شوابينا وزارة داخلية براسابكا هدا خصيصو هل كان يجي كشواب كربنا بهاي أبادنا شكتين وانو ما هذا قلنا تجمدة سما شو إلى ليان يس إذا أي غور حيان قارحان تاتك شقيد الحيس وانو وانا وشو ذا قول لكن اللي يرى أبدا شد الكور تن كور حيسة وحول بدن بدن قبتنا أبدا وما هذا قلنا وزارة قيمة هذا الحيس dalxiiska waan qabaa inay tahay meel aynu dhaqaale fara badan ka heli karo oo macanta la deeyay iyo xoolaha la dhaqay iyo in badan ka badan karto hadii aynu helo farsamadeedii waayo waxaan leenahay dhul adduunka dhan yaqaano oo dalxiiska caam ku ah oo hadaynu habaysano dadkeedii noqono oo dadka inoo imanayana ay naga helaan nabad iyo xoolo qabsi oo gobolada oo dhan ah ka u baryaya waa tale waa xalay darawista dhagaxeedii guryaha lagu dhistaa soddon sano se ahayd iyo maanta boqolkiiba konton bay hoos u dhacday haddii cid dhaqaalaysa la waayana sanad walba in ka badan bay hoos u dhici doonta waxaa ka mid a daala oo dhan oo dhirteedi sii dabar go-ayso oo haba ku yaala goobaha taariikh ahe faraha badan ee magacyada badan aynu naqaano halkaa ka wado ilaa sayrac ka gaadh camuud oo sheegayo dee imika soddon sano ka hor guryahoo dhan baa muuqday oo suuqyadeo dhan baa muuqday maantana waa yani beri baa la degeysa dhumaysid waxaa ka mid a bulxar oo fooqyada ciidda hoosteeda ku jiraa waxaa ka mid a dee calmadow imise meelood baa ku yaalay baala intaad garanaysaadu ilaa lix saldanadii reec al shuroon haddii dib loo wada baaro soo waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaynu dee isku xidhno wadooyin loo helo dadkan uu soo jeedisa inay halkaa waxyaala taariikh waxyaala aqoon waxyaala dhaqaale imika lix kun oo sano lagu qiyaasa godkan sawirkan ku aragnay lix kun oo sano dadka sawirkaas sameeyey ee uu baabi'i waayey ee dhagaxaa qoray cilmiga ay waqtigaa gaadheen soo inuu raadina maaha ila waa tafirteeni dadka halkaa joogay ya chief intaynu lix boqol sane oo hebelya oo hebelya hebel baa geel qaaday hebel baa gabiy intaynu ka shekeynayna lixdaa kun ee sane dib u eegno dadkii halku noqona iyo awoodahay lahaayeen ayaynu baahnay marka wasaaradda dee dhaqaalaheenu waa kooban yahay wuu soo kori doonaa laakiin ihmaam weyn baynu siin doonaa waxaana ka weyn inu dadka ka wacyigelino kolba tabarteenuta tahay in la ilaaliyo horta dhulka faraha badan dee waana nimcay lahay iminka masar oo kale taariikh bay ku nooshay greeg oo kale taariikhdu ku dhoori haddaynu waxaynu hagaajisano la mid baynu noqonayna marka waxaan lahay aynu aada iyo aada harta ugu dadaalo deegaankuna waa mahadsan yahay wasaaraddu dadaalkan aa bilowdaanna aada baa ugu mahadsan tihiin wixii tallaabee la qaadi karayna waa la qaadi dee maaliyaddana wax ka mahad sheegta idinkaaban haya dadka waa nagu yaray umaan maqlayay
يا وخير انتاس اين داوديان كسو افميرينا برنامجان كو ايجيني مشاريع حرومرنيد او مدحوناها جمهوريه دا سوماليلان او حرقا كاكتشري مقالة حيبيد دا بربرا تاسو وحوين كاتريسا اديجي دا كلادوان اي مقالة دا بربرا اي لغو حرومرينيو بلشادة قبل كالساحل كوداقان يقو دهان تا سوماليلان انتاين كو كل مينو برنامجان او كلاه واردوان عايديد اسماعيل اكيد او يدين له ميل كستو جوكتو كاقب قادو هرمرينتا دلكاغا إيا دتكاغا با.